wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa maanta tababar socon doona muddo laba bilood oo u furtay in ka badan 100 macalin oo isaga kala yimid dugsiyada ku yaala gobolka Sanaag. Tababarkan oo macalimiinta uga bilowday dugsiga Daalo ee magaalada Ceergaabo ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii macalimiinta yeesan ay uga soo dhex bixi lahaayeen. Macalimiintan tababarka loo bilaabay maanta, waxna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi iyo qaar ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Macalimiinta ay ka kala yimaadeen dhul fogfog, waxaa noo sharaf ah oo noo hambalya ah in macalimiintii gunaysanayd ee tababarka weyday inay wasaaradda waxbarashadu ay tababar u qabato kuwaasoo ahaa kuwa gunaysan ee mushaharka ka qaata dowladda. Saddex qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa arban weeyo waa kuwii gudaha, tababarkii waa loo wadaa, iyana way gelayaan. Waxaa ku xiga macalimiintii tuulooyinka iyo dibadaha ee mushaharka loo qoray tababarka si aan qaadan, kuwaana tababar baa loo qabanayaa. Waxa weeye waa 15, qaybina waa 26, qaybina waa 20. Waxaa kaloo weheliya tababarka macalimiintii xeebaha oo iyagana ah macalimiin cusub oo la doonayo in iyagana tababar loo qabto. Tababarkaas wuxuu su'aalayaa muddo laba bilooda, ma aha siminaar, waa tababar. Haddaba macalimiinta waxaan ka codsanayaa macalimiinta inaan attendance-kaas uu joogto yahay, macalinka ka maqnaada, macalinka ka maqnaadana oo lala xisaabtamayo. Tababarkaasina wuu inoo furan yahay. Halkan waad aragtaan waxaa inooga bilaabmay oo dhowr cashar bay inoo socday tababarkii lagu tababarayay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe, iskoodka iyo qolyihii kale ee yaraa imanaya xeebaha. Sidaas awgeed run ahaantii wuxuu socdaa iminka tababarkaasi sidii ugu wanaagsanayd, habsami socodkiisu waa wanaagsan yahay. Dhammaan macalimiintii miyeeda iyo magaalada waa kasoo galeen. Waxaa halkan isugu yimi iskuulladii xeebaha iyo iskuulladii dabada ahaa dhammaantood, ee gunaysnaa weliba waxaa wasaaradda waxbarashada wax ka qaadanayay, mushaarka ka qaadanayay ayaa isugu yimi. Halkaas ayaa tababarkiina ka bilaabmay, si fiican ayuu u bilaabmay. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa la filayaa in wasaaraddu imtixaan ka qaadi doonto macalimiinta ay maanta tababarka u bilowday, isla markaasina ay kala soo dhex bixi doonto macalimiin tayeysan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.